دوسيغا ماستر سكول سي مغالا دا برعايا دا فرأي قيب عصوبة اوغار نغود دو تهبلها يسيدو كلي قلب كلابك سينسكا او عصر يا اسلامركا سنة سيرسمية دوسيغا سي لوغو سو كردييي مناسبة دان دوسيو كسو بردiga يا ديگيد عصوبة او سو كردييي waxaa kasoo qayb galay maayir ku xigeenka degmada Burco mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer culimaawdiin waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale ugu horeen waxa madashaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi Xirsi Haaji Daahir Cabdiraxmaan waxaana uu faahfaahin ka bixiyay qaybahan kala duwan ee dugsigu soo kordhiyay qodob ama laba sababood bay daaran tahay sababta koowaad waxa weeyaan in gobolka oo si runtii aan u soo kordhinay dugsi hablaha u gaar ah oo sida runtiya markaan wax badan darisnay ama wax badan eegnay diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo habka wax loo baranayo waxbarashadu ku soconayso waxaan noo soo baxday markaas miqyaaskaas anagoo ka duuleyna in hablahan dugsi gaar ah u sameeyno deedeeda waxaan ku tala galay inuu dugsigi markaa qaado dhabada ah in loo bedelo waxa weyn nidaamkiisa waxbarasho practical lagu qaato markaas oo arday waliba ay noqoto waxa weeyaan itus iyo taabsi ay noqoto markaas halkay ka ahayd markii hore theory in wax weeye macluumaad guud oo ardayga lagu shubo oo uu qaato qaybta hablaha iyo qaybta inamadaba oo ay ka turjumayaan ama ka soo jeedaan dugsigii taariikhiga ahaa Joonaal Faaruq ee taariikh badan soo qaatay inaan wax weeye laab casri ah keenay waxay ka marqaati ka caysaa mar walba saan u jecelahay in bulshada wax weeye wax cusub aan ku soo kordhino xubna kamid macallimiinta iyo ardayda dugsigaasi ayaa iyaguna halkaasii ka hadlay sharaf qodana aan laab qoro warag laakiin 120 qalab oo fiisigiisa ayaa yaala chemistry-ga guud ahaan marka la isku darana waa maca chemical iska marka la isku daro waa ilaa 150 unit way biology-ga system-kiisa marka la isku daro weela dhowr iyo konton development ama sectiono ayaa yaala dugsiga sare ee hablaha yaani waa dugsigii ugu horeeyay ee marka waxa weeye hablo u gaara oo laga furo gobolka Togdheer haddii in table kana eegno periodic table haddii yara meelila cadeeyaan in baa danabka tagan in baa tabana kaafton ka sadaxa galfu saaraha ku dara tiirarka iskooya alpha beta gamma حقلها قامة واترة 200 تكسب ربين تحنا قلي بيوتين تدعيتين راعي اوكتين نانين تبانيكين نكي حرية هندية ايا واحد لغا هيا we must to be changed انا وهدين دولا نيس بدل we wish to see in the world وانا نكمو غنا دونك مركا لدوني ماي ارضي سوقا انت بسولا واحنا ساكندر مسوحا ساكا ما عاد ممكن قد معها امانا لو بهاي dhamaantiin waqtiga aad maanta haysataan bari ma haysanaysan dadaal sida aad waqtigiina maanta uga faa'iisataan ayuu mustaqbalkiina bari toolana noqonayaa Sheikh Cali Warsame maayir ku xigeenka degmada Burco kormeerka wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo u qaabilsanaha dugsiyada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolkaasi Togdheer ayaa iyaguna halkaas ka hadlay waxaana dhamaantood hambalyeeyeen dugsiga Master Schools iyagoo ku bogaadiyay horumarka iyo talaabada ay qaadeen oo qunay yaqnaa bishay yasiir wax yar ku qancaya oo ay ku filan yihiin oo mustawihiisa hooseeyo wuxuu leeyahay wax khayr kuma jiro wabuurika fi shabaab daamixina ilaahay ha barakeeyo shabaabka daamixinta ee dumixaad kale ee maxaan idhaahdaayay damacoodu uu weyn yahay amalkiina ku daray iyo dadaalkiina ku daray soo galay iskuulka la yiraahdo Al Faaruq aad iyo aad baan ugu faxray waxbarashaduna sanadada u dambeysaba waxa la lahaa la soo eegayay un xagga gobolada Bari waxaanu idin leenahay hadaan wasaaradda waxbarashada hambaliyo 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 inay inuu yahay almadrasa annamudajiyya almithaliyya li madinat burco loogu dhigayna kala faa'iido weyn baa ku jirta marka iyadana waan runtii aad baan uga mahadcelinaynaa waa talaabo horumar leh oo tiknoolajiyada loo qaaday in inan tahriibtay ama inan tahriibay oo meel ubax leh isku soo sawiray inuu aqoontaadi iyo tacliintaadi ka hayakiyo loo baahnaa ardayda dugsigaasi ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino kale ay ku maamuusayeen xubno kamid ah macallimiintooda ku gudoonsiiyay intii madashaasi socotay waxaana sidoo kale halkaasi ay ku daafureen mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer adeegyada cusub ee soo kordhiyay dugsiga Master Schools Maxamed Matanga Balaax Maxamed Mooto Aerial TV magaalada Burco